السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي السود وهذا كسود وهذا channel كينا channel كده ما أنت أنا نقدر حي كسود وهذا هو ممتاز channel هو ما أنت محينا وده ما أنت بحامضة قشاطه أماني نعقم بها وروح بدن سيدان أسميه إلى الدعوة ولا له قال السود وهذا فضلا هذا يقول أصبته سبسكرايب لايك إهل كي أصحاب تلو ذاك wixii talo iyo tusaale ku mitigno reeb su'aalihiina ma sha Allah soo dhawaada daawasho wacan bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bismillaah walaalay hadaba aan bilaabo sidaan u sameeyay in ciqumbaha ama gashaato labadaba sida u taqaano ama sida u taqaaniin meesha waxaan ku haystaa qumbo oo la shiiday ama la hoolay hamaasha ku haysta hal xabo waaye hal xabo qumbo la hoola waaye waakaas waxa kale oo ku haysta meeshan koob biyo halka koob biyahan ku sameynaya meeshan waxaan ku haysta food color ama rangiga cuntada lagu darsado waakaas waxa kale oo haysta sokor sokortaan halkan koob idin tusaya si aad u aragtaan waxaan ku darsan rabaa laakiin 4 koob oo sokor rabaa inaan karsado kan 4 tiisan rabaa inaan karsado intaan aniga u baahan waay labadiis waa karsan kartaa halkiis waa karsan kartaa waxa adiga u baahan tahay waay ma sha Allah walaalay qaadi soo dhawaada ka faa'iideysi waa sida hadaba u sameeyo ila daawada waxaan soo qaatay digsiga waxa waa ilaahay isku daah ma laha ma sha Allah digsiga soo qaadanaya waxaan ku shubanaya koobka biyaha koobkas biyahan dabka ku saaraya koobka biyahan ku darsaday waxa kale oo ku darsanaya weli dabka ma geynin ila socda rinjiga cuntadan ku daraya ama food color-ki ma badno qaadada shaaha half-keeda camal ku qiyaasanaysa ama in yar waakaas waa rinjigi iyo biyihi dabkan saaraya markay soo qandacaan si uu rinjigi ugu qasmo saasaa leedahay ama qaadadaada ku walaaqanaysaa ama waxaa lagu miikowga dabkan saaraya hadda biyihi way noo karkareen hadda waxay rinjigi waxaan ku darayaa sokorta waa u jeedaa maasha Allah ma waa aragtiin koobki koowaad koob uu riyaan ku daray kii labaad aan ku darayaa haddana hawaay sokorta qiyaasta qumbaha harta aad karsanaysid waaye adiga baa rabaa qiyaasada diyaarsan karo inta aad rabto waxa waa aniga intaasan u baahanahay ee adiga sida loo sameeyay ka faa'iideysta haro ina ka faa'iideystiin kiilo sokor waaye ila socda sokortaan hal kiilo waaye hadda intaan waa kiilo sokor marka qiyaasta u baahanaha kiilo sokor ahad nus kiilo karsan kartaa rubac karsan kartaa adiga sidii aad tahay qiyaasta u baahan tahay waaye marka intay ka soo karkartaa sugeyna sokortaan ee biyaha iyo ringi waa inay si fiican isugu karaan isku soo noqonayna walaalahe saana u kareysa mashaallah waa u jeedina umalaya saan markay soo karta cabaar markay soo yara dhowdahan qumbaha ku daraya dhowr nooc loo karsadaa laakiin nooc aan aniga garanaya nooc kale hadda u garanaysid waa adiga ka faa'iideyso meel walba ku nooshiin ilaahay ha idinku xafido qof walba oo meesha ku nool in farxad ilaahay ku sii abni soo dhowaada xayira u dhiman
yaraa sugeyna haddana. Waa u jeediina umalayaa, hadda waa kusoo noqonay sida isku soo bedeshay. Waa u jeedaa hadda. Hadda waxaan ku dari rabaa qumbaha. Qumbaha ku darayaa hadda. Waqtigii qumbaha lagu daraayo gaartay. Hal mar lee lagu daraa lama kala reebaayo. Yaa waa idin tusaayaa. Shankarta waa ka raali ahaanaysiin. Waxaa waaye si aa u aragtaan step by step waxaan sameynaayo. Qofku waxaa fiican waxaan la sameynaa inuu fahmo, si fiican uu fahmo, berina asaga uu samaysan karo, annagana ajri xasanaad ilaah naga siiyo. Inta dadka u faa'iideynaysa dhammaantood ilaah ajri xasanaad ha siiyo. Idinkana ka faa'iideysta, faa'iideystayaashana ka faa'iideystaan. Si ayagana berta ay dadka ugu faa'iideeyaan sooma. Marka hadda qumbahan intuu kaga karaayo ayaa la sugayaa. Oo kusoo laabanaynaa mar kale. Diyaar waaye hadda. Markan waa gedinayaa. Masha Allah, diyaar ay noqoto. Diyaar markay noqoto waxaad ku garanaysaa saanay isu raacaysaa. Yaa, waa ujeedaa hadda miikoogu say u qabsanayso. Saasaa la rabaa inay isu raacdo. Diyaar markay noqotona saasaad ku fahmaysaa. Iyadoo dhan digsiga waa kaas. Yaa. Marka hadda waan soo gedinayaa, markaan soo gediyo isku soo laabanaynaa insha Allah. Waxaa videoga aad u dheeraanaa intaas dhan haddii lagu sii haayo. Kalaalay waan soo gedinayaa. Waatana bahashi way kartay, waan soo gediyay saxankan weynaa kusoo gediyay. Maxaa yeelay maxaa la dhihi jiray hadda kuskurta aniga isticmaalay ayaa badneyd. Saas darteedan saxanka weyn ugu soo gediyay kuleel waaye. In yar kadibna insha Allah waan jarjarayaa. Waa kaas quruxdaasi kusoo baxday. Hadda waxaa u dhiman in la jarjaro. Marka markaa jarjarayso in yar hadda dabeesha waa marta waa dabaa kaas farta ma gelayso soma aragtaan. Wax yar markay kuu qalasho waa jarjaraysaa. Waxaa waaye macmacaanka inta badan aad looma sii jeclo laakiin ciyaalkaa jecel. Maasha Allah. Aniga waxaan u samaysanayaa dukaan aan leenahay iskool ku dhex yaalo, iskuulka ciyaalka ku dhex yaalo. Dukaankaasaa loo sameeyaa ciyaalka iskoolkaa gato. Haddii ay saas oo kale ay tahay meel iskool u dhow ah ku leedahay mise dukaan yaroo macmacaan aa leedahay waa samaysan kartaa, ka faa'iideysi wacan. Haddii kalena iidaha martiqaadyadoo kale aa u samaysan kartaa, waxyaabaha macmacaanka casirka dadka aa siinaysaa ku darsan kartaa. Soo dhawaada walaalahay inaan jarjaro bisa hadda hartay. Hadda waa jarjaraya. Waxaa intay weli aad u adkaanin inaad jarjarto waaye. Hadday kaa adkaato waxaa waaye dhow jaritaankeeda ku dhibaa. Tartiib aa u jaraysaa intaysan weli kaa adkaanin. Aa si tartiib u jaranaysaa. Kuli leen leen aa u jaraayaa marka hore. Kadib aa qiyaastaan raba aan jaranaya. Maasha Allah waxay kusoo baxday bahalka shaato qurux badan, jirmi leh, ma aha wax khafiifa. Shaatada looma baahna bahalka khafiifa ee looma baahna. Shaatada inay jirmi leedahay ku fiican tahay. Saasaa u jaraaya. Qiyaastaa u baahanahana waa taas. Qiyaasaa rabtaa adiga u jaran kartaa. Kulli saana usoo jaraya. Markaan soo diyaariya isku soo laabanaynaa. Saxanka dhan intii laga jaraayo videoga waxaa waaye aad ugu dheeraanaya. Maasha Allah waa soo dhameeyay saxanka soo saaray. Quruxdaani kusoo baxday. Walaalahay qaaliga ka faa'iideysta kaamirada kusoo dhaweynaya. Waa ujeediina umalaya. Maasha Allah ka faa'iideysi wacan. Waa iskort inkastoo caafimaad lahayn laakiin ciyaalku way jecel yihiin. Iskoolka oo kale waa lagu weydiinaa ciyaalkaada u samayso meel u dhig. Yaa subax markay baxaan jabjabko sii goor boy gadan lahaayeen iskoolka haday tagaan sooma. Waxaa aad u samaysaa kasii fiican. Waa kaas jirmiya leedan ujeedaa. Maasha Allah walaalay qaaliga soo dhawaada ka faa'iideysi wacan meel walba aad joogtaan gacmo furan ayaa idinkugu soo dhaweynayaa qalbi saafiyo idin jecel.
kusoo dhawaada channelka channelkiina waaye. Waxaa idinkaga tegayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalihii qaaliga.